dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ayaa waxaanu wax ka weydiinay sare u kaca ku yimid shidaalka tan iyo markii uu kala go'ay shidaalku, isla markaasina ay sheegeen qaar ka mid ah shirkadaha iibiya shidaalku inay u doontaan dalka Jabuuti, isla markaana ay beddeleen qiimihii hore. Haddaba ilaa hadda waxaan ku iman wax isbeddela, waxaanan wax ka weydiinay qaybaha kala duwan ee dadka ku shaqeeya gaadiidka, gaar ahaan tagaa sida basaska iyo sidoo kale tigaha iyo sidoo kale dadka kala duwan ee kuwata gaadiidka magaalada Burco. bismillaahi raxmaan raxiim, aad baan u salaamayaa TV ga badda cas iyo niw. Haddaan ka hadalno shidaalkan dalka yaalla, maaha shidaal tayo leh. Shidaalkii Jabuuti laga soo qaaday maalmihii dhowita u kala go'aybaba annaga noo fiicnaa, waayo markay nagu yahdaan hami baanu hagaajinay, wax baanu hagaajinay, wax halaaliyo wax dowladdii ay isbedelayo ilaa hadda aanu ku haynaa ma jirto. Shidaalku intii uu ahaa markii hore ilaa maanta haddaan socono 120,000 baa la odhanaya, 115 kiilitir aanu magaalada ku wareegnay, waxaanu shaqaysanaba shidaal ba qaba. Markaa shidaalkan ay leedahay wax baanu keenaynaa iyo kootada dadka ay u xidhay ee dowladda ka diis. Hadday dowladda hore waddankan daraabtay, dowladdeena waddankan furfurto, madaxweynaha waxaanu sheegaynaa inaan laga kaxeeyo shirkadahan shidaalka dhiig miiratada ee dadkii boobay. Shidaalkii sidii uu berigiina loogu kiciyey ayuu weli u kacsan yahay, wax yar buu soo degay. Ummadda markaa in laga naxweeyo oo dee shidaalka dee loo jebiyo aan halkii uun lagu hayo. Midda labaad, dhibaataa naga soo gaadhay shidaalladii hore, weli gaarigayga jeeg tii 100 saaka wuu istaagmi waayey. Walba shidaalkii hore dhibaatada ii geystay, welina qiimihii shidaalku waa intee uu ummadda loo naxaado uu soo degaadiyey, oo aan halkii hore un beli buu qaali garoobo qaaliga uun lagu hayo. Dhibaatooyin weynna waa naga soo gaadhay. Shidaalka markii hore waxaa laga keeni jiray Jabuuti oo meel fog aba ayaa laga keeni jiray, oo magaalada wadanka uu ka gonaa. Sida awoodeed baa shidaalka loo labanlaabo oo qaali looga dhigay. Markii hore halka litir wuxuu ahaa 0.5 buu ahaa. Markaa markii shidaalka la waayey Jabuuti laga keenay ayaa kor loo labanlaabo $1 bay shidaal ka dhigay. Shidaalka imika hadda wuu yimi, haddana wuxuu taagan yahay bartii hore ayuu taagan yahay, halkii $1 baa ayuu taagan yahay. Wax ka hadlayo oo dowladda u hadlayo oo ka naxayaana ma jiro, oo dadkii xaqa walaa inay ka hadlaan wasiirka maaliyadda oo kale dadkii u hadlaya odhan lahaa shidaalka la jabiyo oo shidaalka uu yimay barti hore lagu celiyo ayaa shaqadoodii gabay. Ciddii dowladda ahayd ee ka hadlayd oo xaqa walahayd ka hadlayd baa gabay. Anigu waxaan ka hadlayaa saameynta shidaalka uu weli lagu hayo. Aan shidaalkii qaaligaroobay aan weli halkiisii laga soo dejinin. Saameyntaasoo ah tigaan wadanaayo waxa aan u shaqaynaaba inay noqdaan maalintii kala badhoo badh shidaal. Marka waxaan u leenahay shidaalka halkiisii hore uu berigii hore joogay 7 barkii uu ahaa in lagu celiyo. Shidaalku 6,000 buu ahaan jiray, mar waa kii 12 gaadhay, iminkana waa nagu qaaliya waa 9. Dee xukuumad weyn inay naga jabisaa shidaalka. Haddaan nahay gaadiidleyda bajaajta gobolka Togdheer, aad baan uga cabanaynaa shidaalka. Haddaan kaga hadlo shidaalkan dallacan, yuu dee waxaan umalayaa dhibaatada dalkan iyo dadkan haysata waxa weeyaan haamaha shidaalka ee shirkadda goonida kootada lagu xidhay ee gaarka la siiyey. Because shidaalka bergi dhowta la waayey qiimuhu gaaray waa wada garansan, weli iminku meel walba kasoo butaacay uu yimina halkii buu taagan yahay. Marka waxaan siiri dee ganaxwati dowladda bergi ganaxdeeda shidaal xun keeneen, ganax xun bay naga waruurinayaan. Dhibaato kale ganax inaadeer dhammaa, laakiin dadkii shicibka ahaa ayaa ganaaxii ka samaynayaan, waayo shidaalkii wuu yaalaa wuu yimi hamina wuu buuxaa. Maxaa sababay in litirkii weli taagnaado markii la waayey halkii uu inugu tegey sicirkii inugu tegey inuu weli taagnaado aan ka soo degin? Maxaa sababay yaanu markuu codka doonayo aanu u iman aanu cabaad u soo deynay dee laga qabto? Haamahan dowladda xaq u leh inay kaantaroosho, inay shicibka shidaal wanaagsan oo laga eego in laga iimiyo. Marka anigu waxaan ka codsanayaa in dadkan dee shidaalka laga jabiyo. Isku dayo tiro badan aanu ku sameynay qaar ka mid a kaalmaha magaalada Burco ee keena shidaalka ayaa dhammaantoodba ka gaabsaday. Maxamed Saciid Gaxan, Telefishinka Caalamiga ee Badcas, magaalada Burco.